kulanti wanaagsan daawadayaal waa markii wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo Dalmaax Media qodobada wararkeena ugu doorkareen ee idiinayna waxa kamida madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo Kismaayo dib ugu laabtay weerar culusna ku qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya Soomaaliland oo gacanta ku dhigtay madaxii sirdoonka maamulkii Cabdi Ilay isaga oo muddo si dhumashaa ugu noolaa magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland gudigii dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi oo war cusub ku dhawaaqay wararkii ugu dambeeyay Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo ka hadlay weerar xalay lagu qaaday saldhig ku yaala magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug qaar kamida wadooyinka magaalada Muqdisho oo kaamirooyinka wax basaasa lagu xiray maxay ku soo kordhin doonaan amniga magaalada caasimadda Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaad wararkeena ku daawan doontaane ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa tahay daawadayaal waa isniin 16ka bisha December 2019 ee aan ku bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe oo safar 20 cisho qaatay uga maqnaa dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee caasimadda Kumelgaarka ee maamulka Jubbaland soo dhaweyn kadib madaxweyne Axmed Madobe wuxuu warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka halkaas oo si kooban uga warbixiyay safarkiisa shaqo iyo waxyaabihii ugu daaranaa intii uu ka maqnaa dalka madaxweynaha Jubbaland wuxuu dawladda Soomaaliya ku eedeeyay ka shaqeynta duminta maamul goboleedyada dalka ee dhisan sida uu hadalka u dhigay sidoo kale Axmed Madobe waxa uu dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka wado gobolka gada carqaladeyn amniga dawladnimada Soomaaliya ka dhan ah taas oo uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay faraha kala baxdo dadka ay wax naga dhaxayaan gaar ahaan beesha caalamka iyo hay'adaha amniga iyo kulligoodina ka wada hadalada bal xaaladda meesha ay maraysay iyo wixii maanta hore loo qaban karayo iyo meesha marxaladeedu ay marayso waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tagay Nairobi ee soo dhowr xaalaha safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno walaaliska shabaabku ahaayo Soomaaliya siyaasadeedii meesha ay taagan tahay wadanku xagga uu socdo wada shaqeyn la'aanta iyo wada socod la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii kala go'naanshaha sistemkii dowladnimada ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan idina mahadin doonin taasoo aan isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya ay maanta ay arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso iyadoo mooddo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd shaqadii u taalay isku wadistii wadanku ay maamulaan midka uu yahay waxa uu u baahan yahay in la aduudo meesha uu marayo isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay taasna aan filayaa hadda inuu waqtigeedii soo dhamaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan la sii xamili karin in la wada hadlo Soomaalidu dhaqan hore ay lahayd wada hadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo laakiin nin walba hadduu guri soo xidhadeenna waxba macno kale uma samaynayo dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wada hadal baan la galay laamaha ay xuseynaysay amnigu gaar ahaan arrintan dagaalka shabaabka iyo inaan qaadno hawlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karayn inay muhiim tahay in operation la qaado shabaab aan la dagaalano iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay ee waana mid maanta la wada danaynayo saaxiibadeena guud ahaan inaga la qayb gala barnaamijka hawlgalku in hawlgal degdeg ah la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhigi karin waxaa lagu mashquulay siyaasadii waxaa gacanta ka baxay loo iloobay amnigii marka inaan u soo jeesano taasaan priority asaar intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo maray insha allah waan ka gudbinay hadda marxaladahaas muftiya badan baa inoo iman doona waxaan kala hadli doonaana waxay tahay wadanka waxa maanta loo yaala Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad maxaan qabanaa yaa noqon yaa ka noqonaya laakiin baahida maanta wadanka taala waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlay burburka iyo dhibaatada iyo kala maqnaanshaha waan horay u sheegay Soomaaliya
كوسن يا كوسن يا ورالو يا سكواديس والله وحين كراي إنما سمين كراي يا خلاصات كلام وحين كراي دولة دروانو شايفني إن إلى على شروع ذا هي الدستور ك يا واحد ذاتك ويا للهو هذا نقمي هدي قفك وتيس إلى إلى نوايو ده وح كلا دباتي سوق عداي وأتجرك ترى واحد سجن على سامي كويا رناش شل واحد جد بيلا سمي وزير بقى الله حري سعر شرع يا هين إذا بقى قدوميال يا مامل بقى لقالي ما لها المناسبة هين بقى لقيه دولة ده كلا انترفير كسمي وح كلا لو صار شيء والله قاضي ما أنت دولة دو مركي قدوميال دك مو دولة دي ما عوضه هيك السوري يكون معاون وشغير انت قاعدات ترى هذا وح كلا ندين سبعين هنا حق يقول يا رهيم حوية ما أنت هذا أنا وش يكتب حيلا فضل لك أولي يعني وين راح انا اسكال ما انت انا لعقت اي اسكال امجريشن انا اسكال حدودها انا اسكال ما حاجه انا له هذا ما انت انت يدو لهيدي لا انا له وا قردره ان سمينيو وا تايدا وديال هاتن مغالده هرغيسا مغالده هرغيسا خرونت مامولكه سومااليلان ورر كايمانيا waxay sheegayaan in halkaas lagu xuray tariyihi hore ciidamada sirdoonka maamulki Cabdi Maxamuud Umar Cabdi Ilay kadibna loo gacan galiyay maamulka cusub ee maamulka Soomaalida Ethiopia Muqtar Sheikh Suubane oo ku jira liiska dadka la raadinayo ee dambiyada ka geystay deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa la sheegay inuu ku noolaa magaalada Hargeysa tan iyo markii la xuray Cabdi Maxamuud Umar madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalida Ethiopia masuuliyiinta ugu reysa Soomaaliland ee nabadgelyada ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay Muqtar Sheikh Suubane oo ku eedaysan inuu geystay dambiyo badan oo ay ka mid yihiin kufsi dil iyo jirdil maxaabiis maamulka Soomaaliland iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa ka wada hadlay dhawaan sida iskaga kaashan lahaayeen isku soo gacan gelinta maxaabiista dambiyada ku eedaysan ee ka soo baxsaday markii la tuuray xukunkii Cabdi Maxamuud Umar tanina ayaa waxay daba socotaa sida ay muuqato in heshiiskaasi ay Soomaaliland aan bilowdo isla markaana ay muqtar sheekh suubane u gacan gelisay ismaamulka cusub ee Soomaalida maamulka Ethiopia waa tahay daawadayaal inta aan ka bixin wararka Soomaaliland magaalada Hargeysa waxa maanta kulan ku qabtay gudiga dhexdhexaadinta xukuumadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarada ee wadani iyo u ciid kuwaas oo maanta soo afmeeray dhexdhexaadinta ay wadeen waxa ayna soo saareen in gudiga commissionka doorashooyinka ee Soomaaliland la kala diro kuwaas oo dhawaan la magacaabay isla markaana gudigan dhexdhexaadintu ay sheegeen inay khilaaf la kowsadeen waxay sidoo kale sheegeen gudigan in la soo celiyo gudigi hore ee commissionka doorashooyinka Soomaaliland iyaga oo sheegay in loo eegayo khibradda iyo waaya arag nimada ay u leeyihiin doorashooyinka Soomaaliland xisbiyada mucaaradka ayaa loogu baaqay in ay ka waantoobaan ficil ama hadal wax yeelaya nabadda iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliland waa sida ay hadalka u dhigeen gudiga dhexdhexaadinta Soomaaliland oo maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland sidoo kale waxay soo jeedeen in laga wada hadlo sidii ay ugu haboon ee doorasho lagu qaban lahaa maanta oo ay bishu tahay 16kii December waxaanu soo jeedinaynaa hadaanu nahay gudiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda koow gudigii cusbayd ee commissionka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday labo in la soo celiyo gudidii hore ee commissionka annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaala saddex jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dhisan tahay fulin sharci dejin iyo garsoorah iyo garsoorka xisbiyada mucaaradku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa golaha guurtida golaha wakiilada iyo maxkamadda sare wax teelkaafana aan loola iman xisbiyada mucaaradka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya.
وتعيد داود يال ولي وهالكان دجال سعتان ووركي جدا بيجي ورباهن تدل محمدية يا وركي الصومالي دو على بعض كلا سعتان الصومالي دو دنا ها تنا مجال دجال كعية حرنت الجبل كمدق معمل كجبل كمدق بدلاً أيك هالله ويرر بمبانيين أو حلاي لقو قاضي سلقة بوليس كا برتمها كوي الله وغايق مجال دجال كعية قداميها الجبل كمدق بدلاً أحمد موسى نور يا شيء إن ويرر حلاي لقو قاضي سلقة بوليس كا مجال دجال كعية وسنهين مدرك دحسو قداميها الجبل كمدق بدلاً أو كهالله خس خساره كذا شيء وير كان يا شيء جينو هلا أسكري كذا وعمي أو سن خسارة كلا جيسان وير وقايق مقالة قال كعيا وعهري وقد عي وير رقر شيء سن وسقط شر الدليل إيه بمبانو إن لقو حرق جديد كأي وطن ضد كم ضح ضاه إمام الكبد لأن قبل كم مدة اللي قد حلي سكوا صار دعي إننا وحماي يعني شد الله يشيء عبر في لماذا وش لبس أي هل سعر بشيء بحي في البنان كأو بحي وأنا لما يرى عمل كذا دعي أو سهلم بلي ما يدخل حكومنا عن بربياشي وحكومنا عن وحصارة ينفي مالمين ما يبيسن ما إلنا ما يساقلن أوغانتي والله هذا أرنتن علي ما هارج جهسدي النوع ومش غيان وحنسله ودخل خلينا يأمن جم جاله ده ملك لك ما إيمان ما هارج جهسدي فرصنا ده النوع معها ما طوران وحبي بيان أي غبان وحنسله ودخل walaal abni ma jiro inay ku dhawaaqaan raba waa hagaag daawadayaal wali halkaan naga ee Soomaalida iyo dalmaa xamiidiye ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana waxa inta badan lagu xiray kaamirooyinka wax duuba ee loo yaqaan CCTV talaabadan ayaa looga goleeyay sidii laamaha amaanka ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa ka jira wadooyinka magaalada maalmihii la soo dhaafay waxa wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho lagu xiray kaamirooyinka loogu talagalay in lagu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo falalka amni darre ee ka dhaca qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho kaamirooyinkan ayaa markii hore lagu xiray qayb ka mid ah laamiga Makaal Mukarrama waxaana hadda lagu xiray wadooyin kale oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaana sidoo kale la filayaa in kaamirooyinka lagu xiray wadooyin kale oo ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho sida aan xogta ku helay kaamirooyinkan waxa adeegsanaya laamaha amaanka gaar ahaan hay'adda nabad sugida oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa ka jira wadooyinka Muqdisho iyo ka daba taga hadii ay falal amni darro dhacaan kaamirooyinkan ayaa si gaar ah loogu xiray baraha ay joogsadaan ciidamada amaanka gaar ahaan isgoysyada qaar si loola socdo shaqada ciidanka iyo hadii ay sifad ku sii daayaan gaadiid falal amni rool lagu geysan karo lama oga waxa ay ka tari karaan kaamirooyinkan sugida amaanka magaalada Muqdisho kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka caasimada waxaana horay wadooyinka muhiimka ah ka dhici jiray qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo aan la garanayn cid geysatay inta badan waxa dusha u rita qaraxyadaas iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho xoga gaal shabaab waa taay daawadayaal qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii wararka caalamka ee ugu dambeeyay warbaahinta dalmaa xamiid iyo wararka Soomaalida ee fadlan hadii aad ku cusubtay channelka subscribe dhe isla markaana gambaleel ku furo wararka share garee lana wadaag saaxiibada sidoo kale xagga hoose waxaad noogu reebtaa aragtidaada iyada oo faala ama comments inta aan warkan war la mid ku kulmi doono waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadiino.